maxay tahay sababaha Soomaaliya ku soo badinaya dilalka lamaanayaasha iyadoo aan ognahay in shalay kaliya ay dibadda u noqdeen laba haween halka ragna loo geystay waxyeelo kaga timid kooxaha dumar ah. haddaba daawade waxaynu isla eegaynaa 4 qodob oo badinaya dilalka lamaanayaasha. qodobka koowaad, mental disorders waa xaalad maskaxeed taasoo qofku saameynaysa habfikirkiisa, la dhaqanka dadka, dareemayana qofku niyad-jab saa'id ah iyo walaac xad dhaaf. qodobka labaad, qofka oo leh balwadaha sida jaadka, sigaarka, khamrada ayaa ku keeni karta inuu u dulqaadan waayo mawjadaha cadaadiska kala duwan ee nolosha ee dhan kasta kaga imaanaya. qodobka saddexaad, jahli diimeed lamaanayaashu aan garanayn xuquuqda ay diinteenna islaamka qof kasta ay siisay, taasoo sababaysa isku dhac xagga nolosha iyo isfahamwaa hargaha goosta. qodobka afraad, feminism qodobkan oo asalkiisa ka dhashay in dumarka lagu hayo liidasho ama hoosayn kaga imaanaysa dhanka ragga. dhaqanka oo ka yimid asalkiisa reer galbeedka bilowgii 80-aadka oo aad mooddo in baryahan ku soo badanayo dumarka ayaa ka mid ah sidoo kale isku dhaca lamaanayaasha ee ku soo badanaya dalka Soomaaliya. haddaba daawade, maxaa kaloo sababaya ficiladan arxanka daran ee isdilka lamaanayaasha ee ku soo badanaya dalkeena? fikirkaagu waa inoo muhiim. mahadsanid.